bixintan maanta waxaan idinkaga diyaarinay dood ka dhalatay muxaadaro uu qabanayo Sheekh Umul oo baraha bulshada si xoog leh u saameysay baaqasho ku timid muxaadarada iyo xilliga ay dhici doonto muxaadarada ayaan warbixintan gudaheeda idinkugu soo gudbin doonaa waxaa saacadihii la soo dhaafay baraha ay bulshada ku xiriirto qabsaday dood ka dhalatay eedeemo loo jeediyay Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo maanta lagu waday inuu muxaadaro ku qabto garoonka kubadda cagta ee Engineer Yariso Stadium ee magaalada Muqdisho culimo shir jaraa'id ku qabatay Muqdisho oo ay ka mid yihiin Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in hadalka ka soo yeeray Sheekh Somow uusan ahayn mid ay la qabaan culimada Soomaaliyeed hadalka ka soo yeeray Sheekh Somow ma ahan mid uu ku matalayo culimada ee waa kalaam ra'yigiisa ah haddii sheekha uu wax tabanayo ama su'aal uu qabo waxay ahayd inuu culimada Soomaaliyeed la soo xiriiro sheekha inuu ku degdego arinka noocan ah ma aysan wanaagsanayn ayuu yiri Sheekh Bashiir oo ah gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo ka mid ah culimada Soomaalida ayaa shaaciyay in uu maanta oo Jimco ah garoonka Engineer Yariso Stadium qorshihiisu ahaa in uu ku qabto muxaadaro ka hor intaysan baaqashada soo dhaxgelin hase yeeshee waxa arintaasi si weyn uga soo horjeestay afhayeenka golaha guud ee culimada Soomaaliyeed Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Somow sababta aan ku diidanahay muxaadaradaasi waa in ugu horeyn qofka dhigayo uu yahay ninka la yiraahdo Sheekh Maxamed Cabdi fikirkan ay qawaariijta dadka Soomaaliyeed ku baabi'inayaan ayuu wax badan taageersanaa ilaa iyo hadda ma ogin meel uu uga tanaasulay gaar ahaan culimada ahlu sunna wal jamiica ee suufiyada loo yaqaano wuxuu u yaqaanaa gaalo marka waxaa la yaab leh oo ayaan dara ah in isaga oo gaalo noo yaqaano dad badan oo ahlu dariiqa ahna ay qawaariijta ku laysay iftadiisa fikirkiisa uu maanta dhaho waxaan u qudbay agoontii ayuu Sheekh Somow u sheegay BBC-da hadalkiisana waxa uu dhacay sida بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وما سنتهي وحا محاضرة سد أركتاد بأن كنت دناهي مركا أوغو الرئيسة قفكا ديغايو وشيخ محمد عبد أمال نيكا اللي يرادو فكر كان خوارجتا دادك صوماليا دكو بابئيان أيو wax badan taageersanaa ila الآن ما أوغن مeel uga tanaasulay gaar ahaan culimada ahlu sunna jamaaca ee suufiyada loo yaqaan waxa uu yaqaan gaalo marka waxa la yaab leh asigoo gaalo noo yaqaan oo ahlu sunna ahlu jamaaca gaalo ay u yihiin ahlu dariiqa ay gaalo u yihiin dad badan oo ahlu dariiqa na khawaarijtu ay ku laysay iftadiisa iyo fikirkiisa in maanta agoonti oo yiraahdo waa u khudbaha ayaan daraway laakiin Sheekh Somow Sheekh Maxamed Cabdi Umal Kenya degan yahay masjid weyn buu daaci ka yahay dawladda Kenyana waxaad sheegaysid haddii ay ku og tahay iyadaaba qaban lahayd marka waxaan xageed ka keentay adiga مواقفته أمال وعدها ما بدنا كوري صوفيد وقالوا مركا انتاس إذا هذا لقى دود ما فكر كيس محوي هسا ودي كرتين صوفيد قالوا يغنى دت بدنا صوفيا أنا وحال لاي رجعنا وخوارجته وحين أقول لايان إني قال إني كامسين مركا دت بدنا قفل كوري كنا وهمتبلن كنا ولحات كود كواين أقومتي aan maanta xaqiiqadooda lagu dilayaan kula digasho waaye taas ma yaa asiga iyo Kenya wixii ka dhaxeeyo gooni waana shaqo ku malihi laakiin ananka gaalow noo yaqaana dad muslimaan nahay ahlu dariiqaan nahay ahlu sunnaan nahay gaalow noo yaqaana waa iftooda dad badan nooga maqan iftadiisa laakiin meel uu ku yiri gaalatiin ma ogin annaga midda kale Sheekh Somow waxa tahay afhayeenka golaha guud ee culimada Soomaaliyeed wada shaqayn dhowna waxa idin kala dhaxaysaa hogaamiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir sidaan ognahayna Sheekh Bashiir iyo Sheekh Umal waa saaxiibo isku mabda isu dhow marka midna waa colaadinaysaa midna waa soo dhawaysanaysaa sababta maxay tahay sida aad u dhigtay ma ahayn majmaca culimada Soomaaliyeed iyo hay'adda culimada iyo golaha guud ee culimada Soomaaliyeed waxyaabaha ay isku waafaqsan yihiin waxa kamid ah in dalka kan fikirka oo takfiiriga lagala dagaalo in dalkan maartay oo dawladnimadiisa loo xajiyo in dib u heshiisiintiisa loo xajiyo in siyaasiyiintiisa iyo dhaqankiisa iyo culimadiisa la isku wado in la gaarsiiyo meel wanaagsan waxyaabo guud oo waxa jira muga ittifaaqiyad aan ku wada gaarnay laakiin ittifaaqiyadaas umal kuma jiro nalama saxiixan nagala mid ma ahayn wuu nagu dhacniyaa waana nagu radiyaa marka ma ka qaadanayno mana ogolin dadkii fikirkaas lagu laayay inuu soo hor istaaga raali ku bani asigoon cadaynin inuu booqafkaas ka laabtay ka tooba keenay afisa weydiisan marka Sheekh Umal waxaad leedahay Soomaali ma ahan oo culimadii Soomaalida ka mid ahan miya anigu culimo u maqan laakiin Soomaali waayahay ma diidani laakiin aqoontiisa iyo fikirkiisa ku maqan wararka qaar waxay sheegayaan in shakhsiyan adiga aad rabtay
dhaqaalihii uu waday beledweyne uu waday in adiga lagu soo marsiiyo taas waa dicaad raqiis amba aad u samaynaysaan mana isnaqaan weligayna hor imaanin dhaqaalahaasna anigu guddiga guud ah qayb ka ahay guud inuuna soo maran xaq ma ahaynba marka taas waa dicaad raqiis ah oo kuwa asiga aaminsan u saboodgaraynayaan waxaan ka leeyahay caqiido dhaqaale ka limino sheekh maxamed cabdi umal Soomaaliya markuu yimid madaxweynihii Soomaaliya soo dhaweeyay madaxdii baa soo dhaweysay ilaa madaxtooyada la geeyay waxa adiga ku muuqdo ee aan iyaga madaxda dalka u muuqan maxay tahay madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed kulligood kii ahlu dariiqay kii wahaabiyo oo madaxweyne u yahay qof kasta u timaadan inuu soo dhaweeyo xaqiisa waaye taasoo kala waay gaaladu qaabili kara yahuudu qaabili kara cid kasta oo dalka u timaada oo qaabili kara marka gufti u yimid oo qaabila ceeb oo kuleeyahay ma garanayo ani waxaan ka hadlaa waxa waaye fikirkii takfiiriga ah oo ahlu dariiqa lagu gaalaysiinayay nabiga kaleey salaatu wasalaam lagu xaqiraayay in la soo gudbiyo oo shacabka bulshada loo gudbiyo taas baa u arkaa khatar diini ah muxaadarada khatarta diiniga ku jirta maxay tahay ilaa haatan ma sheegin waaba ku sheegaba qof aaminsan dadkaanu inuu gaalayahay inuu soo hor istaago ee diin u sheega ma ahayn hadday dhacdo marka in baaqaaga dadka ay dhageysan waayaan oo sheekha loo tago oo muxaadaradii uu qabto maxaad samaynaysaa markaa kadib ilaahay wuxuu leeyahay wama cala rasuuli ila albalaaq rususha ayaa lagu yiri culimaduna warasatul anbiya waaye tabiinul xaqa nagala rabaanaka ina xaqa cadayne ma lihin dadka ijbaaraya anigu ina xaq dadka u sheegno aynan ku kadsoomin aan ugu leeyahay qoryama sidano dadka ha gelina ha u tagina ma dhahayno waxa leenahay ha tagina meeshaas waxa ka imaan kara in cara ilaahay ku soo degto saadaraad ha tagina markii aan ka nimaano sheekh Soomo hadalkiisa sidoo kale sheekh Cali Wajiis oo ka hadlay arinta ayaa sheegay in eedeemaha loo haysto sheekh Umal aysan waxba kama jiraan yihiin oo aynan jirin wax cadeynaya in sheekh Umul uu wararkaasi sheegay hadallada sheekh Soomo uu ka sheegay sheekh Umul waxay daawacayaan wixii sheekh Umul uu ka mudnaa Soomo iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gargaarkii uu sheekh Umul u fiyay dadka Soomaaliyeed sheekha waxa uu keenay $330,000 oo uu soo ururiyay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan sheekh Soomowna waxa uu meel uga dhacay dhaqanka Soomaalida ayuu yiri sheekh Cali Wajiis sheekh Umul ayaa dhankiisa iska fogeeyay eedeemaha la xiriira in hadalkiisa lagu laayay dad suufiye ah iyo inuu gaaleeyay ahlu sunna aniga ma ogi fadwa tayda ah oo suufiye lagu laayay wuxuu u baahan yahay inuu keeno meesha aan aniga ku iri suufiyada halalaayo ama dariiqooyinka halalaayo ama aan ku iri waa gaalo isaga ayaa looga baahan yahay inuu cadaymo keeno wuxuu sidaasi u sheegay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da qodbadiisana waxay u dhacday sidatan dawladku waxaan u malaynayaa war buusan hayninba nin hurda ka soo kacayba adduunka lama socdo miya kaarta uu ka hadlahayo haday tahay midan qoladan qulaadi xajirka ay qabaan dadka kaliya la dagaalamay anaga ahayn ilaa bilowgii ilaa dhamaadkii halis badan u galay naftooda khatar loo geliyay culimadeenadii baa lagu laayay sida loo soo yahay marka wuxuu ka hadlayay ma garanin wadaadku wuxuu la soconin waxa jira iyo mawaaqifta culimada iyo hadduu nin aqoon diineed leeyahay adduunka hadda jirana uu la socday waxaan u maleynayaa sidaa inuu soo hadlay laakiin waxaan u fahmay in wadaada wax la socon waxyaabaha uu kugu eedeynaya waxaa ka mid ah in afkaar iyo fatwo aad soo saartay dadkiisii lagu laayay gaar ahaan suufiyada والله ولا اللي ما أوجي يعني السوفية فتوتي الأولى يخططي ما أوجي وحوبها هي إنه كانوا مش أنا أقول السوفية ده الله يو أما دريقوين كهلا الله يو أما قالوا سي جملة ضدوب قالوا دين تكبر حذي وري مش أقول يسأل لوجا هي warkaasi uu ka sugan yahay meesha iyo xilliga aan iri inuu sheego loo baahan aniga waa la yaqaanaa afkaartayda waa la yaqaanaa qanaacadkayga waa la yaqaanaa dadka waxaan u sheegana waa la yaqaanaa oo wada duuban yahay ummaduna way ka warhaysaa marka wadaadka isagaa looga baahan yahay inuu sugo waxa uu sheegayo muxaadaradan muqdisho aad ku qabanaysid maalinta Britaa yaad u sheegtay yaad kala hadashay dawladdu way ogtahay walaal qabanqaabadeedana qayb ay tahay aniguna nin dalka maktuba Ameerika dalku waa dalkeygii meel alla meeshii ila qumanaatay waxba ka jeedin masaajidan ka jeedin telefishinkan ka jeedin goobaha khaaska baan ka jeedin wixii aan maslaxa u arko oo garashadaydu tiraahdo ummadda waa la wadaagaya walaal sidaasana dhaqan yahay dawladuna dawayba ogtahay meesha ka talisa dalkana iyada joogta barnaamijkana wax weeye ilaa hadda wax dareen iyo diido iga soo gaadhay ma jirto marka wixii ummadda aan u faa'iideynaa waana dhaqan baynu u ahayd walaal sheekh maxamed cabdi umal ujeedka meesha aad u tagtay markii hore wuxuu ahaa inaad gargaar gaarsiiso marka hawshaadii markaa gudatay soo inaad soo laabato oo saldhiggaa ku soo laabatay ma ahayn intii aad muxaadara halkaa ka jeedin lahayd maadaama ay halkaa culamo joogaan adeer dalku waa dalkaygii waaye
haddaan tegayna kaalmada aan gaadhsiiyey risaaladii kalean xambaarsanaa baan gudanaya lodaynan ka soo noqdon muxaadaraadka jeediyey muqdishoan joogaa telefishinka qaranka kulamo goongooniya kulame guud ummadaydii baan la joogaayo wax u sheegayaa waajibkii saarnaa baan gudanayaa mana aha markii koowaad ma aha dalka soomaalidu degtoo dhan baan maraa dibadahan u tagaa ummaddu waa dadkaygii waa ummadaydii dalkuna waa dalkaygii nin iga xigsan kara jiroo dhihi karaya maxaa muqdisho keeni maxaase dowladdii iyo madaxdeedii baan qaybaheeda kala gedisan tala iyo nasiixa iyo wixii waajiba isweydarsanaynaa ummadda inteedii kalaanu xidhiidhaynaa marka dawadaad si gooniya isagu u jiran hadduu jiraay hawl isaga u taalla waayo laakiin wax yaalla maaha waddanka ma garat waxyaabaha kale ee sheekh soomo uu kugu eedeynaya waxaa ka mid ah in suufiyada aad gaalo ku tilmaantay marka arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa hasugo xaggee baan ku idhi xaggee suufiyada iyo dariiqooyinku waa gaalo aanu muslim ahayn isagaa looga baahaya ninkii wax sheegta albayinatu cala almuddaci buu nebigu sal alay wasalam yacni cidda wax sheegtay baa caddaynta laga rabaa wadaadka ku warceliya waxaad tidhaahdaan waxaa lagaa rabaa caddaynta meeshuu ku yidhi xilliguu yidhi ayaa lagaa rabaa ruux wax waa iska sheegan karaa waa iska hadli karaa social media wax waa iska soo dhigi karaa laakiin waxaa looga baahaya wixii inuu caddeeyo ama cod ama qoraal ama inuu keenaa loo baahaya mana soo heli karayo meel anigu ku yidhi dariiqooyinku dhammaan waa wada gaalo dadka dariiqooyinka raacsan diinta waa ka baxeen sax waa jiraan khaladaadaan ku haysanno loo baahaya muxuu ahay in ummadda laga saxo ayagaa dad kaleeto waa khaldantii masaa'ilkaasi waa masaa'il u baahan in laga niqaasho laga wada hadlo wax la isfahansiiyo laakiin dariiqooyinku waa gaalo meeshaan ku yidhi isagaa laga rabo inuu dhanka kale dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan iyadoo qaarkood ay ku baaqayeen banaanbaxyo nabadeed oo looga soo horjeedo muxaadarada maanta la qorsheynaya inay ka dhacdo garoonka injineeriso stadium dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta soomaaliya weli kama hadlin muranka ka dhashay muxaadarada sheekh umul ku qabanaya magaalada muqdisho oo isku khilaafeen qaar ka mid ah culimmada soomaaliyeed dhanka kale muxaadarada sheekh umul uu ku qaban lahaa muqdisho ayaa dib loo dhigay dowladda federaalk soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dib loo dhigay muxaadarada maanta oo jimco ah uu ku qaban lahaa magaalada muqdisho wadaadka sheekh maxamed cabdi umul oo dood badan ay ka dhalatay qabashada muxaadaradiisa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xildhibaanad khadiijo maxamed diiriye ayaa sheegtay in muxaadarada uu muqdisho ku qaban lahaa sheekh umul dib loo dhigay islamarkaana la qaban doono axadda soo socoto sida ay xaqiijisay wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha sababta maanta oo jimco ah loo baajiyey muxaadarada ayay ku sheegtay wasiiradda in sheekh umul uu ka qaybgalayo salaada janaasada almaas elman allaha u naxariistee taasoo xerada xalano gudaheeda lagu toogtay waxayna sheegtay in janaasadaasi uu masaajidka isbahaysiga kala qaybgeli doono isagii iyo mas-uuliyiin kale waxa ay sheegtay wasiiradda in guddi heer wasiire ah loo magacaabay qabanqaabada muxaadarada oo ay sheegtay in lagu qaban doono garoonka kubadda cagta ee injineeriso ee magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya arrinta baajinta muxaadarada sheekh maxamed cabdi umul uu ku qaban lahaa magaalada muqdisho ayaa imaanaysa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada qabsatay dood ka dhalatay eedayn loo soo jeediyey wadaadka uu ku aadan in muxaadarooyin oo hore uu u jeediyey ay saameyn ku dhex yeelatay culimmada soomaaliya